kulankan maanta ka dhacay xafiiska gobolka awdal ayaa ahaa mid ay u balansanaayeen ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama kuwaasi oo ay isugu yimaadeen jumladeeda iyo tafaariiqleeda waxana kuwa tafaariiqleeda ay kaga cabanayeen kuwa jumladeeda bakhaarlayaasha ay ibiyaan sida jumladda iyo tafaariiqda labadaba inay ku ganacsadaan iyagu oo markaas ku soo dacwooday maamulka gobolka kulankan oo maanta uu qabtay maamulka gobolka isla markaasina ku kala saarayay labada ganacsadayaal ee isku haysta iyagu ganacsiga ayaa waxa uu maanta kulankan ahaa mid ay albaabadu u xiray yihiin isla markaasina ay saxaafadu dibadjoog ka ahayd kadib markii uu kulankaas soo idlaaday isla markaasina ay isku soo afgarteen ayaa waxa warbaahinta u warramay isla markaasina u faahfaahiyay kulankaasi siduu u dhacay iyo waxa la isku ogolaadayba qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee iyagu faariiqleyda ah halkaasi uu ka waramayay guddoomiyaha walaalayaal inagoo ah baadir tailoriska ama tafaariiqleyda gobolka awdal waxaan halkan maanta isugu nimidnay cabasho aan qabnay oo aan ku ballansanayn xafiiska madaxa gobolka awdal cabashadaasoo ah in bakhaarleydeennii aan tuhmiday inoo ahayd madaxda inoo ahayd hoggaanka ay taariikh samaynayeen falilahi alxamdu guddiga isku soo saarnay dhexdiina markii aan hadda isku nimidnay guddidii iska soo saarnay waxaan falanqaynay in wixii aan ka cabanaynay wax jira u yahay waxbad gaarsiinna inay iibiyaan rubuc shaahana iibiyaan kartoonkana iibiyaan gaadhigana iyagu ay soo keenaan intii buu cadeeyay falilahi alxamdi marka waxaan idiin sheegayaa waa aad baad ugu mahadsantihiin kasoqabtalkaad kasoo qayb gasheen waxaan idiin sheegayaa in 7 cisho laynoo qabtay guddoomiyaha gobolku noo qabtay 7 cisho in dib laysugu noqdo marka waxaan idin sheegayaa in 7 cisho aan sugno aan sabr u yeelano arrintaana go-aan baa laga soo saaray 7 cisho gudahooga sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid a ganacsatadaas wixii aan ka cabinayno way noo qareen wax jirin yahay waa la ogaaday anaguba hawsha waxay soo jiitamaysay sidii horeba loo sheegay 4 sannadood bay soo jiitamaysay 4 sannadood soo jiitamaysay waxa la qarin kara maahayn waa wax laga qajilo wixii ugu xumaa weyaan inuu nin bakhaar iibinayo iyo xabad badnaafaad iyo xabad gelisriina sidii horeba loo arkay anugu waxaan leeyahay tugaalayda jir albaabadu xeyay baa hadda noo dhammaaday annaga iyo bakhaarleydii waxaan isku iyo gudoomiyaha kusimaha guddoomiyaha gobolka iyo mataqaanaay allahuma salli ala maxamed ninka la dhaahdo asad cabdijaa xogayaa iyo wasaaradda maaliyadda dalka saraakiil ka socday waxaan si buuxda iskula afgaranay iskula qaadanay in haddii ilaahay idhaahdo maalinta sabta maalinta amaanateeda aan bartaa isku wada nimaadno oo wixii aan ka cabanaynay wax weyn naga qabto waxaan ka hadlaynaa wax diyaarintii oo dhacay oo arqay ma ka hadlayna waxaanu ku hadlaynaa bakhaarleyda jimaleyda iyo tafaariiqleyda dukaanleyda wixii farq u dhexeeya anagu waxaan lahay dukaanleydii wax tafaariiqleydiisa raggii bakhaarleydii ee jimladii wax kaibsayna wax naga jimladii ayaa bilaabay inay dirsina naga iibiyaan xabadna iibiyaan sidaa darteed waxaan ka cabanaynaa inay iyagu ku eekaadaan jimlada raqiiqdii maanta waxaa kulan karaa waxaa kulanka lagu wada hadlayay mataqaanaa dhexdhexaynta labada garab ee ah ganacsatada waaweyn iyo ganacsatada yare retailers kulankani wuxuu kusoo gabagabooyey in mataqaanaa maalinta sabtida ah laysugu yimaado kulan dambe heer gobolka kooban ilaa heer hoosey runtii natiijo fiican baa kasoo baxday waxaa laysku afgartay siday dadku hore sheegeen 1 toddobaad kabacdi in ay rag ay dib laysugu soo noqdo xaggaasoo maalintaasoo rajaynayna inuu go-aan fiican soo baxo shirka anigo oo caaqil ibraahim xaaji muuse waa laysugu gabagabeeyey shirkii maarta ku saabsanaa khilaafka ka dhexeeya ganacsada waaweyn iyo ganacsada yaryar sidaa maarkaaro loo sheegay waxaa lagu gabagabeeyey in muddo la qabsado sabtida maanta sabtideed haddii ilaahay idmo ganacsatadii wasaaraddii ganacsada iyo guddoomiyaha gobolka iyo kuwii dhexdhexaadinta iyo dhammaan ganacsatada labada dhinac ka socoteeba waxaa laysku afgartay inay dib laysugu laabto oo nin walba isoo xaqiijiyo ganacsatadii waaweyn gobolka smol yaryarka ka shaqaynaysa oo anoo ka mid ah tugaalleyda yaryarka cabashada ugu weyn wataan waxaa weeyaan waxaan maatay si kastaba ha ahaatee waxaa maanta ay isku afgarteen isla markaasina lagu soo gabagabeeyey kulankaasi in dib loo dhigo kulankaasi isla markaasina sabtidan sabtideeda la ysugu iman doono balse iyadoo haatan laga haynin war cad oo kasoo baxay kulankaasi ayaa waxaa laga dhursigi doonaa cabashada kasoo aaday ganacsatada tukaanleyda ah ee iyagu ka cabanaya bakhaarleyda.